تاليها قيبتا أفرتني سدحاد عيدن كحوق قدل كصوماليا جنرال علي محمد بوغمودو أيام أنت كرمير كنت كيف فريسي مها عيدن كقيبتا أفرتني سدحاد كلي هنديقان كبرسنقوني قبل كجبضة وصير تاليها أيام بوغضي دمان سلقيدا عيدن كحوق قدلك وحاونا قيسي أشكولا دردارمي إن هولقلا دكتن كأه الشباب ديقان هذا جبلان لغا سارو بشارو بشارو نو ka jawaabayna baahida macaamiisheena waxaan ugu bishaareynaynaa in IBS Mobile Banking app lagu soo kordhiyo adeega cusub adeegyada cusub ee aan soo kordhinay waxa ka mid ah local bank transfer adeegan waxa ku sahlan inaad si fudud oo degdeg ah lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta international bank transfers adeegan waxa ku sahlan inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka Kenya adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta mobile money transfers adeegan waxa ku sahlan inaad si toos ah lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money, and Telkom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tagin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaas oo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududeynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguna soo diri karo lacag kala duwan. Facility information. Adeegan waxa ku sahlaya inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeyay ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Kala soo dag Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow IBS Bank.